حفلة الحلقة كلها كلا وريجي يعني يسكدوي هوري وزارة ده هوري مرينتا عفمات كقبل كاودل محمد حاج عمر يابي يسكدوي عصب وزارة ده هوري مرينتا عفمات كقبل كاودل دوانت الله صو مجا عبي دكتور مختار جامع يا ما أنت وحي كقب صوتي حرنت وزارة ده كل ده هي مجال ده بورما مناسبة دانا يحلقة كلها كلا وريجي يلا بدأ يسكدوي وحاكا سو قيب قلو قوب جو كاها مامل كقبل كاودل يكدق مدى بورما دخاتري مسؤولين كلا waxaan ugu horeyntii madasha hadalka iba furay isguduwii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal maxamed xaaji cumar yaabe waxaan u tilmaamay waxaan leeyahay muqtaar ku soo dhawow gobolkani Awdal uu aad buu balaaran yahay shaqaalaha amsajadiisu waa 40 inta imika muxuu hayaa shaqaynaysa muxuu isbitaaladuna waa 5 iyo 5 baray fada inta muxuu ahaa 12ka kani aan hadaan yarkaaga muxuu ahaay ka yar taabto waxa jira mashruuc halkan laga bilaabay oo EBS markii hore ahaa soconayay imikana shine ayaa socda shayntaas wuxuu ka bilaabmay boorama iyo seylac sidoo kale isaguna waxa halkaas ka hadlay iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ee xilka la wareegay dr Muqtar Jaamac waxana uu tilmaamay fiisha ka yimid wasaaradda caafimaadka waxa weeye in primary health care ku tuulo kasta iyo waxa weeye magaalo kasta ba gaaro sidaasina waxay ku suuragalaysaa kaliya in waxa weeye bahda caafimaadka qiimaha kala duwan ee gacmaha is qabsadaan shaqadan hadii wada shaqeyn jirin wax ino suuragalaya ma jiro dhamaan tii marka bahda caafimaadka waxa ka codsanaya anigu aan ila shaqeynaya inaguna waxa weeye aan ila shaqeysan insha Allah intaasii kadib waxa iyaguna hadalka iska kala dambeeyay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama iyo mas'uuliyiin kale waxaana dhamaantood isul taageen muhiimadda uu leeyahay horumarinta caafimaadka gobolka Awdal sidoo kalena waxay sii sabootiyeen iskudii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal waxaana ay soo dhaweeyeen iskudii cusub wasaaradaasi loo soo magacaabay anigu waxaan ka bilaabayaa caafimaadku waxa weeyaan hawshoodu hawl badan iyo hadal yar wax kale uma baahnaa caafimaadku gobolka Awdalna adeegyada badan ee lagu fuliyo caafimaadku xilka horta isagu waa meerto maxamed cumar yaabena kulley wax badan waa laga soo sheekeeyay muqtaarna waa ku cusub yahay shaqada ilaahay horta ha uu fududeeyo anigu ka dowlad hoose aan maanta rool badan ma halka kulanayn runtii sadaraad shacabka in loo adeego runtii oo adeeg shacabka la siiyo service caafimaadkana waa inaad dari ilaahay service u bixisaan don't be back nacma sugineyna inaan lagu faaniyo inaad caafimaad qabato leedahay ninkaas wax fiican buu qabtay ninkaas waa reebal oo saas sameey maaha caafimaadka dari ilaahay baad xuheli bixi service qurux badan bixi adigu waxba qaadan runtii dhalinyarada u dhabaradaygaysa mishaar la'aanta amaba waxaan ku filayn iyo gunnalaan ku shaqeynaysa war hambalyeynayna kan waa gobolkeenni ina kaale dadka ina kaale bari ka maalin magac fiican baa ku baxaya dad wax fiican qabato runtii aad baan u hambalyeynaya muxiladaasha caafimaadka dhammaantood idinku isku duuban waxaan kaloon mar labaad ku waaninayaa isku duwaa cusub inuu la shaqeeyo caafimaadka waa Imran Xuseen Aadan wararka muqbaya telefishanka caalamiga Star TV Boorama.